laba kelmadood oo koobkooban dhacdooyinka dunidu way la yaab badan yihiin, laakiin waxaa la yaab badan innagoo soo taagan in dalka laynagala wareego. Waxaan aad ula yaabay maalin dhaweyteyna baa ii yimid markii aynu ka hadalnay suldaankii halkan lagu caleebo saaray magaalada Hargeysa, caaqilkii baan u jeedaa ee Jaarsada ahaa, wuxuu ii sheegay qiso aad ula yaab badan oo dadka aynu ka warramaynaa oo subxaana allah dalka soo geliyey hub badan, subxaana allah, oo kontarool walba markaanu soo maraynay laga furaya buu yidhi, subxaana allah, laga bilaabo buu yidhi Wajaale ilaa Hargeysa intay soo gelayeen waxa weeye kontarool walba waa la sii taagnaa, waa laga furay. Waxaa ka la sii layaab badan turaad qof baa yimid oo wuxuu igu yidhi dhowr xamaal baanu ahaynoo meel halkanaanu ka xamaali jirnay, waa meel aan imika 400 mitir oo xisbiga agtiisa, wuxuu ihi 20 nin oo wada xooga oo nimankaa Itoobiya ka yimida ayaa saddexdaydii sidaa intay gowda ka saareen ay dibadda u tireen buu yidhi. Xamaalkayagii aanu 20 sannadood ku noolay bay la wareegay buu yidhi. Waxaa dhacdooyinka magaalada ka jira ka mid a eeriyada gargaar ilaa bangiga markaa tagto qof Soomaaliya oo baabuur maydi karaa ma jiro, gruub baa haysta yararkaa oromada ah, ninkay arkaan inuu meesha ku soo biirayo iyadoo aynu wada taagannahay baa waddada bartikeeda lagu garaacay. Maamulkii waynu arkaynaa oo waynaga u jeednaa oo lacagtii yarayd bay ururin kari lahayn. War waxaan idin leeyahay idinkoo soo taagan intaan dalka laynagala wareegin, Maraykanka nin ka mid ah oo aanan doonin magaciisa inaan sheego ayaa 2015 bay ahayd, kelmad buu yidhi macquul maaha buu yidhi 90 milyan oo Kristan hogaaminayo oo geeska Afrika ku nool in xeebta ugu dheer ee labaad dunidana Soomaaliya oo gebigooduba aan 8 milyan ahayni inay haysato caqlan wa sharcan meel ay ku taallaa ma jirto, waxaananu ku shaqaynaynaa inay meel helaan. Hadda waxaa noqonina kuwa hore saabuustaa laga dhigtay ee arrin iyo caqli keena dee nebigeena ilaahaya dhaafo ka waalidkeen ilaahaya dhaafo wa sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wa saxbihi.